الرحمن الرحيم waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed ay u soo bandhigno howlgalkii samakaab oo ay wadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed howlgalka oo bariyaan dambe u badnaa qaybta bari ee gobolka Banaadir waxaan caawa howlgal balaaran ka sameynay guud ahaan degmada Kaaraan oo bariyaan dambe cawashada amni darro ay ku badneed oo ay ku badnaayeen ciyaal weero iyo kuwa tuugada ah ee dhaca bulshada Soomaaliyeed caawa howlgalkii la sameeyay waxa lagu soo qabtay ilaa 74 qofood oo ciyaal weero u badnaa iyo ilaa iyo mindiye gaaraya 52 xabo oo aan horay loo arag mindiyaas oo ah kuwa casri ah loogu talagalay in lagu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan gobolka Banaadir waxaan ka sameyn doonaa diiwaangelin ama xoojin in kooxaha isku baxaystay inay la diriraan bulshada Soomaaliyeed dhacaan xoolahoodana si loo qabto qof walba oo hadda kadib booliiska Soomaaliyeed oo gacanta ku dhigana waxa laga qaadi doonaa database oo la raba deegaankiisa iyo asal ahaan meesha uu ku hooyanayo si loo ogaan karo waxaan iska kaashan doonaa qaybta baarista dambiyada iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir haddaba bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa dadka inta laag howlgalkan lagu soo qabtay inay ayaguna wixii hadda ka dambeeya waalidiinta dhalay caruurtooda ay guryahooda ku ceshadaan waxaan rabnaa sida hore baan u joojinay in 6 saac wixii ka dambeeya uu sabajaaj soo karin ilaa inta uu socdo howlgalka samakaab waxaan u sheegaynaa dadka waalidiinta ah ee ku nool gobolka Banaadir inay caruurtooda ka adkaadaan waxaan kaloo rabnaa inaan raacino in caawa ay la yaab nagu noqotay in dadka cabanaya inay magaalada ay amni darro ku joogaan oo amni darro ay dareemayaan idaacadii ka sheegay oo caawa ayagana guryahooda laga soo qabtay wax walba wixii amni darrada kaabay oo dharkii ciidanka ay guryahooda ku xareysteen iyo waliba ay ayagu idaacada ka qirteen inay hub hataa haystaan oo guryahoodii lagu soo qabtay tuuto intaan la eg ee amni darrada lagu fuliyo waa kuwa habeenkii loo dhiibo qofka loo giliya dabadeedna markuu amni darrada ku soo sameeyo mobilada ku soo dhaca laga xareeyo waxaan uga digaynaa in bulshada Soomaaliyeed qofkii gurigiisa lagu arko dhar ciidan asagoon askari ahayn ay muhiimadeedu tahay inuu kaabo u yahay amni darrada magaalada ka jirta qof walba oo gurigiisa tuuta asagoon askari ahayn tuuta haysta maxay macnaheedu tahay waxa bulshada lagu dhacaya tuutaha ciidamada lagu sheegay inay wax dhacayaan ma ahan ciidamada ee waa dad tuutaha ciidamada isticmaalay sida darteed bulshada Soomaaliyeed gobolka Banaadir ku dhaqan qof kasta ee gurigiisa hadeertan tuuto ku og ha ku wareeji laamaha amniga cidii asagoon askari ahayn sarkaal ahayn ama guriga ay askari degan yahay askariina la aqoonin waxay la mid tahay inuu kaawo u yahay amni darrada waxyaabaha aan la dirirayn ay kookayeen waana mahadsantii